مسؤولين حزبك معارض كي وطنية قبل كسنة يا مانتا كوب عيارد لوغو مقعدري ريتا الشعب كي كان بيكا حزبك معارض كي وطني لحية طبن كو حوضو كميدا كو حاها ديقما دا عير قابو وغفري قرون كا كوبادا عكتا حوك سيدا استاد يمي مقالا دا عير قابو وحنا هل كاسي حزبكو سيدو كالي كو حاها سي كو قدون سيي ديريسيو كوبادو ايا عقب كالي وعيارد مناسبة دي فريتان كو كوب كاسينا وحا وغورين باها كهدلي قدوميا حزبك معارض كي وطنية قبل كسنة محمد جامع حسن داد iyo masuuliyiin kale oo xisbigaasi ka tirsan kuwaas oo faahfaahin ka bixiyay ujeedada koobkaasi waxaan hambalyeynayaa dhalinyarada ee xisbiga wadani dadalada ka tirsan ee maanta aanu halka koobka ugu furayno insha Allah koobkani waxa weeye wuxuu la xiriiraya insha Allah waa koobkii ugu horeeyay aanu qabanno ama loo qabto dhalinyarada xisbiga wadani ee gobolka Sanaag waxaanu ugu magacdaray rajada shacabka ee kaambeynka xisbiga wadani insha Allah kanu kii koobkii ugu horeeyayna maaha waanu qaban doonaa qaar kale waxaanu aad iyo aad u hambalyeynaynaa dhamaan ma in madaxda xisbiga wadani musharrixiisa musharrax ku xigeenkiisa hoggaankiisa iyo dhamaantood waanu mahadnaqaynaa waxaanu kala mahadnaqaynaa haweenweynaha shacab weynaha ee xisbiga wadani meel kasta kala joogan gobolada ay kala joogan waanu mahadnaqaynaa waxaanu leenahay إن شاء الله وحينو كدة دالينا رجدة شعبك حسب جوداني حسب سومالي لان مركا إن شاء الله كوب كم كانوا فردونا كوها هاس وكتر سن قبل كسناج دقمدي سعر جابو وحماتة فرحتنا آه أتانا نهيمان بركة قبل كا إن نهلك نقول قبلنا لحية تمنتين لحية تمنتين نقول قبلنا كبد عيار نقول قبلنا aan maanta mahad bay noo tahay insha Allah aad bay farxad noogu tahay isbarashada dhalinyarada ay ka ay kaga faa'iideystaan koobkan aanu qabanay maanta waxaan joognaa garoonkii kaarbadka ee magaalada Ceergaabo halkaas oo lagu qaban doono koob dhalinyarada reer Ceergaabo 16 kooxood taas oo la yiraahdo rajada shacabka ee gobolka Sanaag wali waxaan sii oran lahaa rajada dhalinyarta ee gobolka Sanaag way maanta dhalinyaradii ayaa loo qabanayaa kubadaas waxa la idin leeyahay xisbiga wadani mar walba wuxuu idin la garab taagan yahay heel iyo hoo reer Ceergaabo dib ha isugu noqoto ha tashato halkii masaarkoodu yahay ha ogaato xisbiga wadani wuxuu soo xabiye biyo dhaansaday inuu shacabkiisa dar yeelo haday tahay xagga cayaaraha iyo xagga waxqabadkaba sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa gudoomiyaha gobolka oo aad iyo aad ula shaqeeyay dhalinyarada haday tahay kharashka ku baxaya koobkan isaga ayaa qaban qaabiyay oo diyaariyay waxaas oo dhan si loo jabiyo waxay noqotay in loo sameeyo koob noocan oo kale ah mana aha markii ugu horeysay ee wadani koob noocan oo kale ah qabtay sidoo kalena waxaa halkaasii soo dhaweeyay isla markaasina xisbiga wadani ku amaanay waxtarka joogtada ee xisbigu dhalinyarada gaarsiiyo qaar ka mid ah dhalinyarada halkaasii tartanka koobka kubadda cagta ee xogsada stadium maanta looga furay ujeedada koowaad ee koobka looga taxay weeyaan inay dhalinyarada saddex gasho maadaama ay wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu gaabisay shaqadeedii garoonka noo iska xiran yahay yaroy maanta fursad baynu helay aynu ka helay xisbiga wadani fursadaas waxa weeye 7 sano ee xisbiga kulmiye hay'adda dalka wax aanu garan kulmiye buu maanta gartay xisbiga wadani dabkii baxaya dab lagu qabsaday dhalinyarada heer sanaag waxaanu hiil iyo hooga la garab taaganahay codkayga siin doona xisbiga wadani Cabdiraxmaan Axmed Ilsaar Star TV magaalada Ceergaabo.